السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يلا هلكني ومقال بهي هاجم ميديا كسر الوادي قط بدو ورك الظهر وركن وح أقوى وين أحمد مدوبة وحالك كل أن تقدر يسقوي يا ريح إذا ماذا قلب كسيدة إمام الكتب الآن كان حلي حسد كتاج من قبل كجدو سفير كمريك كا سومالي أو ما تتجه يا مجرد كسمايو بنا بحلو قصور تشيدو إذا ماذا دولة دو أي جيس قبل كجدو أو ما أنت القوة دو نقد عم جرد كسمايو سراكيلي إذا ما يتبيانه أو كتجه إذا ماذا دولة وين قبل كجدو أحمد محل فقي أو وير أفكا قوقة هذا رجل سراج مرد الصومالي حسن علي غيره مصبي حي سراكيل كسعط إمارات كعربته أو ككل من مجرد هذا السبب السياسيين غير السودان أو قاشان كأدر ورئيين مدحوين البشير لوقع انجليو محكمة عالمي جاي هيج وحقاك دا وضيال والبي طبانك بيش اللباد اي فبرايو سند كنا والباطن لباطن وديار قروبة ورك هاق ميديو انتا كفافاسن عن كوب اللابة مقالة كسمايو احمد محمد اسلام مدوبة مدحوينها مامل قبلات كالصومالية دا يتوب اللان اي عداد اسكب ان كلاكل مياد دولد دا دحية الصومالية اي حالي وحاو كلا موكلا دوغن ولقا تيسرا كيشا اذا مدى قلب كالسيدة اي مامل كتوب اللان كلا مدى اقومهم سنة يا وحاي كدع ان مدح تويدا مقالة كسمايو اي قبل كتوبة هوسي وراركو وحاي شيغيان ان مدحوينها مامل كتوب اللان سيد احمد مدوبة ان كلا ندقدق وسكو ياري سراكيشة إذا ماذا قلب كسيدة قارهان سراكيشة وسوس رئيسة إذا ماذا دراويشتا يكون نبسويدا وحو قلها اللي عرمان دورا ويكمي تاي حيسدة كتا عقن قبل كجدو يسيدو قلا إن إذا ماذا قلب كسيدة إمام الكتب لنا يدو يارقروبان تحديد دقال دولة الصومالية لغفر سنوايو أحمد محمد إسلام مدوبي يا وحو الشاقي إمام الكتب لنا وسن دولان كو أهين دولة دحية الصومالية برسا إسك الدفاعي دوران هديد إن عاد دولة وور غي مادو أحمد مدوبي يا سيدو قلا وحو فري وسير هذا إمام القبلات الصومالية كتب لنا إن كلا ندقدق أي كيشان حيسد قبل كجدو إسلام أركان أباغ كوادن عرماها سي عمبارين انت بايكسو صاران أحمد محمد إسلام مدوبي أو كلا كدب سحافة الله اللي أيا وحا وشيغي إن باش عالم كا يوجد بيين ورقضو أستكا ودولد فدرال كا يسومالي يكو عمبارين يان كواس ويكو شيغي إن دولد فدرال كا يسومالي أي بربرون يسو هاي دهد دستوري قاها إيه مامل قبلات كسومالي دا شبلان يدن مان مامل كتبلان سيدو هذا الكودغي أحمد محمد إسلام مدوبي مدحوينها مامل قبلات كالصومالية دي تشبلان أي سيدوك الله وحاو الشاقي إن عيد مدى قلب كسيدة مامل كتشبلان لقدون أيو إن أي أديار قروبان دقال أي لقلان دولة الصومالية هدي دولة الصومالية أي فرقرين تشوشو ويسو وحاو الشاقي إن قبل كقدو إن تبضان أي لوريك تي دولة الصومالية إسلامر كان عيقو إلا لنا أي نبدا تشبلان أي إنها كحيرتي تعدق يدبات هذا دولة الصومالية أي كودو قبل كقدو أحمد مدوبي أي سيدوك الله وحاو كوباقي باش عالم كان أغيسي إن قول ما دقدق الله fidiyo dad fara badan oo ku nool gobolka gado gaar ahaan magaalooyinka Bdolow iyo balad Hawo iyo Eelwaq kuwaas oo ka barakacay cabsii uu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ka soo wajahay kuwaas oo ka cabsii qaba in labada dhinac ay ku dul dagaalamaan Ahmed Maxamed Islaam Madobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in dadka shacabka ay ku dhaqan gobolka gado in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay barakacayso dadka ayuu sheegay in dhibaato ay ka mid yihiin colaadada dabada dheeratay ee Al-Shabaab ay kula jiraan shacabka Soomaaliyeed ay muddo dhibana u hayeen balse hadda ciidamada qaranka Soomaaliya oo dawladdu ay soo dirtay ay ka barakeen sidoo hadalka u dhigay dhinaca kalena safiirka Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya Danjira Dolan iyo Mamoto ayaa maanta waxa uu tagayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose saraakiil ka tirsan maamulka Jubaland ayaa muuqaal baahiyaha gaameediyo xaqiijiyay in safiirka Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya maanta uu tagayaa halkaasii waxa uu sii horeeyay oo maalintii shalay ahay tagay magaalada Kismaayo taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaarada Afrika ee marka magacooda la soo gaabay leeyahay Africom wuxuuna halkaasii kulamo kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubaland taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaarada Afrika ee Soomaaliya jooga iyo sidoo kale safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjira Dolan iyo Mamoto ayaa la filayaa maanta in kulan wada jir ay la qaataan madaxweynaha maamulka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Madobe lama oga waxay kala hadli doonaan balse wararka qaarkood waxay sheegayaan in ay kala hadli doonaan arrimaha ay ka mid tahay khilaafka u dhexeeya dawladda dhexe iyo maamulka goboleedka Soomaaliya Jubaland iyo sidii looga baaqsan lahaa dagaalka dhaca gobolka Gado safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu bishan horan teedi Ahmed Madobe kula kulmay magaalada Nairobi asagoo sidoo kale kulamo gaar-gaar ah la qaatay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Madobe ayaa sidoo kale waxa la filayaa inuu u gudbiyo warqada cabasha oo uu ka wada dowlada Soomaaliya waxa uu sheegay in dowlada Soomaaliya ay burburinayso nidaamka dowladeed ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed
Jubaland booqashada safiirka Mareykanka ee Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Kismaayo ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka dhawaan war ay soo saartay ay ku sheegtay in dawladda Soomaaliya ay qasab ku tahay in la heshiiso dhammaan madaxda maamul goboleedyada isla markaana la isla meel dhigo arrimaha doorashooyinka soo socda. Isla wararka Kismaayo ayaan ku jirnaaya barnaamij looga soo horjeedo ciidamada dawladdu ay geysay gobolka Gedo ayaa la filayaa maanta inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Barnaamijkan oo ay dhigayaan haween iyo caruur isla markaana ay soo abaabuleen mas'uuliyiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa la filayaa inuu ka dhaco wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Xalay ayaa sidoo kale waxaa la diyaariyay boqolaal shacab oo kuwaas oo ku nool magaalada Kismaayo isla markaana doonaya in maanta ay dhigaan barnaamij weyn oo looga soo horjeedo faragelinta dawladda Soomaaliya iyo ciidamada dawladdu ay geysay gobolka Gedo. Sidoo kale barnaamijkan ayaa la filayaa inay ka hadlaan mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland kuwaas oo saxaafadda la wadaagi doona waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay dhaleeceyn ay u jeedinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay u xusul duubaysaa in meesha ay ka saarto Axmed Maxamed Islaam Madobe oo fikir ahaan ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, isla markaana dowladdu waxa ay sheegtay in Axmed Madobe ay doonayso inay meesha ay ka saarto waa sida qorshaha uu yahay. Axmed Maxamed Islaam Madobe oo mar kale la doortay bishii Agoosto ee sanadkii hore ayaa waxa uu ku doodayaa inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland, kaas oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay si cad ugu soo duushay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland. Saraakiil ka socda ciidamada waddanka Itoobiya iyo ciidamo fara badan oo Itoobiyaana ayaa la sheegay in diyaarado waday maanta ay ka dejiyeen degmada Doolawe ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la sheegay in halkaasi maanta ay salaan sharaf uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya oo ku sugan. Saraakiishan iyo ciidamada Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay ka mid yihiin ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Lama oga sababta ka dambaysa in ciidamada Itoobiyaanka iyo saraakiishu ay ka degaan degmada Doolawe ee gobolka Gedo, taas oo xuduud beenaadka dalka Itoobiya xuduud la wadaagta. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa durbadiiba waxay fariisimo ka sameysteen dhinaca galbeed ee magaalada, kuwaas oo la sheegay inay sidoo kale ag degeen ciidamada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo dhowaan halkaasi la geeyey. Dadka magaalada Doolow ayaa ra'yi ahaan ka soo horjeestay in ciidamo aad u fara badan oo Itoobiyaana la keeno gobolka Gedo, kuwaas oo ku tilmaamay tallaabo muujinaysa dagaal aan la hori karin oo ka dhaca qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale muddooyinka dambe waxay xiriir wanaagsan la lahayd dowladda waddanka Itoobiya iyadoo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo sidoo kale kuwa aan ka tirsanayn oo ka socda dhinaca Itoobiya ay ku sugan yihiin gobollada Bay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Xildhibaan Axmed Macalay Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa weerar cad wuxuu ku qaaday ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre. Xildhibaankan inta badan dhaliila dowladda Soomaaliya madaxdeeda ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, inuu ka mid noqday sheerriyada shirkada la yiraahdo Forex ee lacagaha qala sarifa. Waxa uu sheegay Axmed Macalay Fiqi in xafiiska ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya laga maamulo qaar ka mid ah shirkadahaasi, isla markaana malaayiin dollar oo shacabka Soomaaliyeed u lahaa ay ku maalgashay shirkadahaasi lacagaha qalaad ee Forex la yiraaho. Axmed Macalay Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu maalgeliyo shirkadahan la yiraaho Forex ee lacagaha qalaad sarifa. Waxa uu sheegay in sarifkan Forex la yiraaho ee lacagaha qalaad sarifa, in xukuumadda Soomaaliya ay doonayso inay malaayiin dollar ka tabacdo si ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya uu doorashada soo socda isagoo lacaga fara badan haysta uu uga qayb qaato. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya xafiiskiisa oo ku aadan eedan kulul ee uga timid xildhibaan Axmed Macalay Fiqi. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan la qaatay kulana kulmay magaalada Addis Ababa saraakiil ka socda waddanka Imaaraadka Carabta. Saraakiishan ka socda waddanka Imaaraadka Carabta iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay in xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta la sii wanaajiyo. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxay ka codsadeen Muuse Biixi Cabdi inuu ka laabto go'aankii uu ku joojiyey saldhiggii ciidamada militariga waddanka Imaaraadka Carabta ay ka samaysanayeen xeebta magaalada Berbera. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in go'aankaasi xukuumadda iyo golaha wasiirada maamulkaasi ay gaareen isla markaana uusan gaarin keligiis, wuxuuna Imaaraadka Carabta ka dalbaday inay iska hilmaamaan saldhigga ciidamada militariga ee xilli laga siiyey magaalada Berbera balse hadda xukuumaddu ay laashay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo kulankan saraakiisha Imaaraadka Carabta ka socda ay la qaateen. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo maamulka Soomaaliland uu hadda yahay mid heerkiisu uu sarreeyo.
ugudambeyntii siyaasiyiin badan oo u dhashay waddanka Suudaan ayaa waxay gaashaanka u daruureen in madaxweynihii hore ee xilka laga afgambiyay General Umar Hassan al-Bashir in loo gacan geliyo maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee Heeg oo doonaysa dawladda hadda ka jirta waddanka Suudaan oo ay ku midoobeen militariga iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka ayaa waxay sheegtay in ay doonayso in al-Bashir ay u gacan geliso maxkamadda doonaysa ee la yiraahdo Heeg. Maxkamadda ICC ayaa waxaa la sheegay in ay baadigoobayso oo dambiyo far badan ay ku soo oogtay General Umar Hassan al-Bashir madaxweynihii hore ee Suudaan oo 30 sano soo maamulayay waddankaasi balse siyaasiyiin reer Suudaana ayaa waxa ay sheegeen in aan la aqbali karin haddii loo gacan geliyo Umar al-Bashir maxkamadda ICC taasna ay ka dhalan karto cawaaqib xumo iyo sidoo kale bahdilaad lagu sameeyo sharafka waddanka Suudaan. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha media waa naga intaas tan kulanta dambe nabadgelyo.